ويلك هرجيس اللي قدري هرتو ويلك يا ره إلهون حريستي اللي دري أحمد إلهون حريستو وحوي وحوله ولا لها وحاب مقرصة أيه ولا ولا لها ويلك لو شو رأي قلا أيه ولا لها إن حفظ النور جيس اللي قدري إلهون حريستو نكي دري والله هيا نكي دري عن تلو هيا وحوى ينكاس وحن لا يهاي وين شرع على مريا بشر البانتنا وحن لا فرصة نكا ويلك دلوا اللي دين دلية وحوى وقصاص طوال مرنية قصاص طوال مرنية هديا مقرب تانا بقول كيس هراد والله دقيا ولي بان وحن تعالى هاي إن المقلة قادمة إن قصاص طلقة شرع ويلك هير مدي بل ودي لباري مدي توريبا هل كاودنا اللي قلي نو مقران ساي نول كاو ولما يدعن بالي ساسو كل انتي لون عرستو أسكري بوها وحو أسكرتها بالي وحو دالي رتين دي بوي قال لقي مديرا مديرا لغو صوتها وبرأي إما كمالا أسكري وحوها بالي با مدسانة أيو مقالا هرقيس أسكري بوكاها ويلا يدو دا يربوها إلا تدو يتنجر مالاسو نينكي دي ليهورتو قعان تالوغو هيا نيو نينكاس هداد ديلينا يسان قلبها انتو وليدي وان ديلينا هل نود دلو والدين ديليا هدا مكرتا مكربتان مكتي وانا قديا مكتي يوسف احمد وانا قديا هديا ربتان اللي دين ديلينا واللو ديلي ورطين داسان قلبها انتو لي وايو قصاصتو مقراسة اي فمن عفئ من اخيه شيء فاتباع بمعروف هدي دي مقراسة اي قفكو قفكو ودي لو مقراسة اي انتنشن هدو ديلو واللو ديلي أولي بنا واحد مقرن سايه إنه دي أوجانو دلي أو كم ما هنا دو كم أودي لا ما حبض كقدر على هاي أمد وحكي قدر على هاي تاسل ما دلي لكن ما دام أوجانو دلي وين لو دلي أرين ثا وان بالله قاضي نا ويل كي والله قعدت على جوه هيا قرادة أنا قعدت على جوسو قلنا دون هدي على هذوم قرادة هي اللي جوري تشين دورا ويل كاس نك دلي قرادة دو مركا هي قام مقرن سا حير كده كمار دونا oo wax ay sameyn doonaan ka dilayna waxa weeye mid daamama ka dilayna waxa weeye isku daabay haayeen oo askari waa waliba isaguna ka wax dilay ee toorida ku dhuftey way saaf dhaafeen baa leeyri oo Briyamba maadaama isaga abti loo aha Briyamba waxa la hawaniyo magaran saay laascaanood baad taageersan tahay waxna cas Facebook yar buu lahaa leeyro waxba soo qorqori jiray markaas kan kala kuuri war Briyam bar heer kaaga raacday deenyo qoriga dhigiyo dreeska noo bixi iyo dadkaagu tag waxaan u cas markay ilaahay u xariisto Axmed yare ninkii dilayna walaahaya garaadadaana lagu wareejin doona arintaas way qodobkaana intaas ka baxay way arinta kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye beesha dulbaante ayaa waxay soo codsatay oo yiraahdeen jamac shabeen siyaasiga weyn ee caanka ah jaamac shabeel ay waxay soo codsadeen waxay ilaadeen halan ugu bedelay bay ilaadeen 10 nin iyo Cali Koore in Cali Koore iyo 10 nool baanta jaamac shabeel ugu bedelay bay ilaadeen horta niyo jaamac shabeel waxa weeye 100 nin buu dhigmaa waa nin deemagaran saay mar xildhibaan buu soo noqday mar wuxuu ahaa xogii guud ee xisbiga kulmiyo ahaa waa nin loo yaro jaamacad magaras ah in uu sitaa jaamacad shahaadada masterta LLB gala LLB qaybta ee sharciga wuxuu ka gaaray shahaadada LLB la raab sitaa waa nin qoyan loo yaro sharci qaana ninkaas waa beesha cidan gale qolada badhulbaanta waxay ilaadeen waxaan codsanaynaa in la noogu bedelo in Cali Koore indhaindho magaras ah 10 kala dhulbaanta horta ninkaas wuxuu u dhigmaa jaamac shabeel wuxuu u dhigmaa عبد الصالح خليفي رجع يسكت تيتلي لكن البهانتو هرت النجمة إذا حشانه إنهم بني إنهم بني ما يعيش محوا نمكن إنهم بني الربع إن شاء الله شوية اللي هو بدلاتي ما إنهم بني بها ما يعيش بلاي صغرى وحلي لي شو نكال هذا إن علي كورة أبيه وحلي لي تري بالي هم بني هم بني وهو أريه راعي تري بالي لي نبل بهانتا
horta ma hanti baan ogaaday ninka ina cali koray inaan dulbahan tabahay lugbiriga hor dulbahan tan moodi jiray laakiin dulbahan tab badan oo bariyan boor ee lahaaban maqli waa ninku inuu hunbunni baa la raadayo dulbahan tab ninku ma aha uu sheegtaa de markaan iyo dulbahan tab waxa weeye inuu hunbunni jaamac shabeel muxuu ah inuu hunbani inuu hunbani baa la awdu billah wax ka magac xun wuligi maaray inuu hunbani baa la dhaadalay suqri waxaan magac xun leeyahay niyo soo wadaalay leedin jaamac shabeel iyo tobanno dulbahan tab jaamac shabeel niyo idin ku bedeli mayno toban dulbahan tab iyo kuwaas abdulsaaq buu dhigmaa jaamac shabeel marka jaamac shabeel horta waxa weeye deyna hunbunni oo aan ahayn baba reerkaba maaha baa layidhi inuu hunbunni ma fahant aabihii adhigu raaci jiray baa layidhi wuxuu adhiga u raaci jiray baa layidhi nin la yidhaahdo nin dulbahan tab magaciisu waan imika waan liqsanahay nin waxaa la odhan jiray magaciisu maxaa tala nin dulbahan tab oo bahar samaa bahar samaa buu adhiga u raaci jiray mahad cambaasha la soo qoray mahad cambaasha waa nin niman karaa aad tiraahdeen reerkaba maaha qof aan dulbahan tab ahayn inaana tiraahdaan ninu dhowr qof noogu bedel waa qalad jaamac shabeel xaquu ka hadlayaa halkiisaasuu laandheere waa laandheere laandheere dhalay nin ina cali koore iyo toban kale iyo horta laydinku bedelayo ma jirto waxa laydinku bedelaya ma jirto horta arrintaa liqa laakiin inuu dee xaqa ka hadlo oo dulmiga ka hadlo oo dadka la duqaynayo laascaanadoo la duqaynayo oo dhibaatada shacabka lagu hayo waxaasoo dhan uu ka hadli doonaa jaamac shabeel waa arrintaasna waa isku ognahay inuu magaraasa xildhibaanku arrintaa ka hadlo jaamac shabeel laakiin inuu hunbunni haddii aad leedihiin niyo ninkaas qof kale nuugu bedela nin kale soo codsada nin kale soo codsada dad kale soo codsada marka soo codsataanna inuu hunbunni horta kolley dee faa'iida annaga noomalahee intaan kaxeeyoon xari qoorta kaga xiro ayaa waxaan geyn doonaa beer ku taalla salaxli beer salaxli ku taalla ayaan ku fali doonaa horta beertaasaan ku fali doonaa odhan doonaa war beertan fal maaragtay saca soo maad arag saca weli sac beer falay maaragtay qabaal baa saari doonaa qabaal intaan qabaal saaro oon xadi qoortana ka xidho in cali koore ayaan beerta ma garanaysaay samaaniin xijij nebi nebi muuse nebi muuse markii uu yimid ma garanaysaay markuu yimid madyan meesha la dhaahdo ceelkii madyan markuu yimid wajada min duunihima imraatayni tadudaani qaala famaa khadbukumaa qaalata qaalataani bahay qaalata laa nasqii xataa yasdur ricaaw waabuunaa sheekhun kabiir soo saas may odhan aabbahayna waa sheekh weyn soo ma odhan sheekhaa markaa weyne la sheegayay nebi yacquub aha waqaalat ixdaahumaa yaa abaatii astaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin hablihii mid ka mid waa tii lahayd aabbuu ninka mushqaayad sii wax mushqaayad la siiyo waxaa ugu wanaagsan nin xoog badan oo magaraysa amiina oo markaasoo kale isla markaana amiinay waqaala inii uriidu an unkixaka ixda ibnatayya haatayni calaa an taajuranii thamaaniina xijaj halkaasay kasoo baxaysa aayaddu waa kii ku lahaa hablahayga mid ka mid aan kuu guurinaya ixda ibnatayya haatayni calaa an taajuranii thamaaniina xijaj magaraasaay sideed sannona waad ishaqaynaysaa fa in atmamta casharan haddii aad toban iga dhigtana fa min cindig adiga xaggaagay haato da waad iga dhigi kartaa satujuduni insha allahu waa kii markaa ku lahaa magaraasaay sideed iga dhig sideed sanno ii shaqee sideed sanno ii shaqee haddaad toban iga dhigtana kuwa magaraasaa shaakirinta shukri noqaa kuwa ugu wanaagsan baa noqonay marka waxa weeye in cali koore waxaan ku shaqaysan doonaa sideed sanno fain atmamta casharan hadduu toban sanno lanooga dhig dhulbahaanta hadday toban sanno nooga dhigayaanna famin cindahum dee agtooda ayay ahaatay marka in cali koore samaaniina xijaj suuradda aayadda ku jirta suuratulqasas aayadaha suuratulqasas ku jira sideed sannaan ku shaqaysan doonaa sideed sanno samaaniina xijaj fain atmamta casharan haddii toban laga dhigana dhulbahaanta ayaa dee arrintaa laga rabaa dhulbahaanta ayaa laga rabaa markaa bal soo qora ma sideed sannaan ku shaqaysanaa ninkaas oon magaraansaaye beerta ku falaa mise toban baad noogo